waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka ah, kaasi oo lagu tartamayey 15 jiis iyo 30 jiis ee Qur'aanka ah. Tartankan oo ka socday masaajidada Calimataan iyo Rusheeye ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay arday ka kala socotay gobollada dalka. Tartankan ayaa waxaa 30 sano ee ugu dambeeyey maalgelinaysay shirkadda Dahabshiil. Munaasibadda xidhitaanka oo ka dhacday masaajidka Calimataan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socota shirkadda Dahabshiil, culimada waaweyn ee Soomaaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Deeg, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ahaa culimadii gacanta ku haysay muddadii uu socday tartankani. بيش رمضان أو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وأبيش قرآن كلا سودتي إن أي عبادات ك بيش رمضان للا إيمان أي أي كجا قيب قاله وبيش أي نكوين إنه إسلام كان أي نكوسو بندقنه لليرضى حفظ القرآن ككهولا إجبل هذا ذلك شوكته mustawaha iyo heerka ay ka joogan in la soo bandhigo iyaguna ay isku bartaan sida horeba sheekhu u sheegay waa wax lagu farxo in kalaamki Ilaahay subhanahu wa ta'ala la qadariyo oo adoon lagu bixiyo inagoo aad ugu mahadnaqayna walaalihiina shirkadda ee maal galiyay waxaan aanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo wixii aad ku bixiseen badal khayr qabana Allah idin siiyo horeeyay tartankani inuu sida u hirgalo qiimaha leh Ilaahay sabab uga dhigay way ka tahay shirkadda Dahabshiil oo runtii guddidii culimada ahaa ee dadaalka badan samaysay ee 30 sano in ku dhow Ilaahay Qur'aanka inay la noolaadaan marba jiil iyo ummadna inay soo saaraan oo ay barnaamijka ku dhiriyaan iyaguna runtii ku dadaalay guddida kala saartay ee garsoorka ahaa ardayda soo dadaashay ee gobollada kala duwan ka timid. Intaanan sheegin waxyaabaha ama qodobada kooban ee sanadkan runtii dhalinyarta halkan fadhida ee aad arkaysaan waqta boorka ku taala waa dhalinyartii gobolladeena. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Warsame Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil. Horta marka hore anagu ka shirkad ahaan sidaa uu sheekhu sheegay Dahabshiil Group muddada dhowr 20 sanadood aanu soo wadnay ama maal gelinaynay tartankan masaajidka Calimataan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga jeednay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala di loogu dhawaado in kitaabka Ilaahay magaranaysa ay kor loo qaado iyo sidoo kale in dhalinyarada xufaada ama xamarata alqur'aanka la dhiirigeliyo insha allahu tacaalaana intii Ilaahay qadaro waa sii wadi doonaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi oo goobta ka hadlay ayaa yidhi culimada, lijnada, ardayda, mas-uuliyiinta kale ee ka socota Dahabshiil dhammaantood ugu tahniyeynaya gabagabada la soo gabagabeeyey tartankeenii Qur'aanka ee caadiga inoo ahaa ee 30 sanood oo dhowdhow ka socday dalkeena Soomaaliland oo moodayso inay tahay meelaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku dhowray dadkan iyo ummadan ku nool dalkan Soomaaliland. Tahniyadda qaaliga ka sokow waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Qur'aanka soo degay calaaqadana lahayd kitaabka Alle subxaana wa tacaala ee toosinta ummadda iyo bulshada oo Ilaahay subxaana wa tacaala marraba aan inaga hadhin. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay muddadii uu socday tartankani. Saacadda wasiir waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilghani Axmed Ibraahim. Haddaan idiin sheegana waa ardaygii ugu horreeyey Qur'aanka inoo akhriyay soo dhowow. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa ardaygaasi $4,000
مصحفكي ساعدي شنددي هي شهادتي الله كبرك يا ادر محمد عبد الرحمن كلسنتي في مجله دارجيزا أبك الذهب بلاس يا عصري أنت أدقيت شركة الذهب شيل معمل موقتها شركة الذهب شيل أيكون سوكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ليدنا يسلم مركز شيل أكون كوبية لما أبى هي هذاك إيه ذهب ذهب بي إلى أدقيت شركة الصنتل ولبا ذهب بلاس وحات أقول استعمال كرتها دل إيه دبده أدق والله عقود ركرا قف كرا وحكوا يبسن كرا حولات دبدات سمين كرا العقد جن كرا كلامات بحي كرا كون كاك الذهب شيل إن كبرن بقول يلحي لا تنظروا عالم كا ayaa si toos ah xadii ka salaacu wax wali kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag wax wali kartaa haddi kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus